waxaan ku soo baxnay marka shan qof baan ku soo baxnay waxa la doonayay laba boosisho baa la doonayay shantaydii qof midna laga qaaday taas waxay cadeynaysaa in boosishanka labada qof loogu tala galay in ay cid kale ku jirtay dhalinyaradii markay caqabadihii ku bateen cid u garowdaana la waayay oo aan cid u garowda jirin dhalinyaradii laba u kala baxeen qaar wadankii ka niyad jabay oo ka tahriibay oo wadankii iskaga dhaqaajiyay ayagoo heer degree ah ayagoo heer master ah waxa laga yaabaa in shuruudaha ay ku qoran tahay shan sanadood oo experience ama saddex sano experience laba sano experience qofkii dhalinyarta ahaa hadda ayuu mujaaradii ka soo baxay caqabada koowaad waa experience-kii waxa iyaduna lafteeda caqabad ahba shaqo carbintii shaqo carbintii weyn ognahay oo imaka sanad kasta boqolaal dhalinyaro ayaa ka qalin bedeshaa ama ka qalin jabiya jaamacadaha kala duwan ee dalka iyagoona ku takhasusa kulliyada kala duwan oo ay u arkaan inay waxtar u leedahay noloshooda haddaba dhalinyaradaasi oo shahaadooyin ka qaata heerarka koowaad ee jaamacadda iyo heerarka labaad iyo sidoo kale heerarka saddexaad ee kala ah degree-ga master-ka iyo PhD-da ayaa u diyaar garoobay in ay dalkooda wax ka bedelaan iyagoona shaqo abuur u doonta goobaha ganacsiga kala duwan ee dalka sida kambaniyada iyo goobaha dawladda haddaba dhalinyaradaasi caqabado noocii ah ay kala kulmaan goobaha ay shaqada u doontaan aqoonyahanno aanu la kulanay ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay caqabadahaasi taasoo ay ka kow ka tahay carbiska shaqo iyo sidoo kale khibradda shaqo ee looga baahan yahay haddaba dhalinyaradaasi maxay soo arkeen runtii dhalinyarada waxaa haysata xagga shaqooyinka marka la eego caqabado aad iyo aad u badan baa haysata oo aan runtii halkan lagu soo koobi karin una baahan in shicib iyo dowladba wax laga qabto dhibaatooyinkaas waxaa ka mid ah arday badan baa sanad walba soo baxdaa oo heerar kala duwan leh oo master iyo degree iyo PhD-ba isugu jirta ardaydaasi dalka wax u soo bartaan waxaan la rajaynayay ardaygu inuu dalkiisa wax u taro oo dalkiisa wax u qabto waxna ku soo kordhiyo waxa uu bartay inuu uga faa'iideeyo laakiin ardaydii opportunities-kii caqabado badan baa ka haysta runtii oo aan in badan soo taagnaa lagana tallaabsan karaynin caqabadahaas waxaa ka mid ah opportunities-kii ardaygu hadduu is yiraahdo istijaabi oo aqoontoodii istijaabi waxaa ka hor imanaysa caqabada ah in ardaygii aanu markuu imtixaan galo soo baxaynin ifan xataa hadduu imtixaankiisu sarreeyo sababta ugu weyn waxa weeyaan kalifaysa waxa weeyaan qofku markuu imtixaan galo imtixaankii la tijaabiyo halkii gareerkiisu wuxuu ahaan lahaa la sheegi lahaa waxaa laga hormarinayaa qof la wato oo runtii cid wadato cid gaara ma sheegayo laakiin business kasta iyo hay-adaha iyo laamaha dowladda intaba uu ku jiraa anigu dhacdooyinka aan wajahay ee aniga soo maray iyo dhalinyaro ila mid ah waxaa ka mid ah waqti anoon doonayna inaan magacaabo boosishanada iyo halkay ahaayeen in boosishano aan u tartanay boosishankii markii aan u tartanay ee tartankii galnay imtixaankaygu wuxuu doonaba ha noqdee dee waxaanu ku kalsoonayn inuu sarreeyo waxaanu ku soo baxnay markaa shan qof baanu ku soo baxnay waxaa la doonayay laba boosisho baa la doonayay shantaydii qof waxaanu samaysanay whatsapp group si aan u ogaano ciddii la qaatay cidda tahay dabeetana aan iskugu hambalyeyno shantaydii qof midna lagama qaaday taas waxay cadeynaysaa in boosishanka labada qof loogu tala galay in ay cid kale ku jirtay xaggan miidiyaha iyo warbaahintana laga baahinayay inuu boosishankana feer yahay waxaa kaloo jirtay waqti aanu galnay isna boosishan kale aanu galnay boosishanka laba qof hal qof baa laga doonayay halkii qof short list-ga waxaanu ku soo baxnay toban tobankii aanu ku soo baxnay waxaanu sameynay inaan whatsapp group sameyno oo mar kastoon imtixaan dee ardaydu galaan imtixaanka dadku waxay samaystaan power sharing oo ah whatsapp group si qofka soo baxay loo ogaado de markaa loo hambalyeeyo boosishankana waqtigaa cidna may soo bixin cid kale markaa la qaatay ka dhigan tahay dhalinyaradii markay caqabadihii ku bateen cid u garowdaana la waayey oo aanay cid u garowdaa jirin dhalinyaradii labay u kala baxeen
qaar wadankii kaniya jabay oo ka tahriibay oo wadankii iskaga dhaqaajiyay ayagoo heer degree ah ayagoo heer master ah iyo golo keentay innovation oo runtii ku amaanan oo business ayagu ay leeyihiin hal abuuray business kana kam dhadhaliyay kumbriga markii shaqo soo raadin ama ay xayisiinayaan ama ay shaqadii soo bandhigaan dadka waxa laga yaabaa in shuruudo ay ku qoran tahay 5 sanadood oo experience ama 3 sano experience 2 sano experience qofkii dhalinyarta ah hadda ayuu mujaaradii ka soo baxay aqabada koowaad waa experience in qofkii shaqo helo waxa lagu xirayaa inuu experience lahaadaba oo interview-ga hadii la calaamad aan imtixaanka uu soo baxo markaa waxa la weydiinayaa experience taasoo aan oran lahayn laga saaro oo wada ardaygii mar hadii ka soo baxay kaliyaata waxa ku filan inuu shaqo carbin kaliyaata u helo waxa iyadana lafteeda caqabad ahba shaqo carbintii way inoo ognahay oo imka xeerka shaqaalaha rayidka waxa uu sheegayaa qodobkiisa 82aad in 2 bilood oo kaliyaata oo qofka shaqo carbin la siin karo ama kambanigaasi uu training kaas oo volunteer-ka kula shaqeynayna 2 bilood tahay waxaan ognahay in kambanigadeena qaar ama private sector-iska ay qofkii siinayaan 4 bilood 5 bilood waxaad arkaysaa qof 15 bilood training ku jiray markaad weydiisay ku tiraadid iyo maxaad training inta leeg aad u qaadanaysaa maxay tahay oo xaqqo lagu ma laha inaad 2 bilood unba xaq lagu leeyahay inaad shaqo carbi ku jirto wuxuu koranayaa waxa laga doonayaa samirkayga leegaya tusaale ahaan qofka shaqadiisa waxa la eegi karaa kaliya haday u badato 2 bilood ay xeerku ogol yahay iyo 2 bilood oo qofka shaqeeyaha iyo loo shaqeeyuhu ay wada galaan 4 bilood ayaa qofka shaqadiisa iyo inuu yahay qofkani qof shaqada ka soo bixi kara iyo inaanu ka soo bixi karin lagu eegi karaa Xamse Xayid wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV Hargeysa واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرن 10 دولار بعد كوش بنكرتها 5 بعد كوش بنكرتها 10 يا 10 بعد كوش بنكرتها 20 بعد كوش بنكرتها